saxaafadeed dawladda federaalka ah ee soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa war saxaafadeed ka soo baxay dawladda kenya 16-kii febraayo 2019 waxa ay caddaynaysaa kow dawladda federaalka ah ee soomaaliya waxay shacabka soomaaliyeed u xaqiijinaysaa inay u taagan tahay ilaalinta madax bannaanida qarannimada midnimada iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya labo dawladda federaalka ah ee soomaaliya waxa ay aad uga xun tahay war saxaafadeedkii aan xaqiiqda ku salaysayn ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee kenya ayna ku amartay danjiraha soomaaliya ee kenya inuu wadatashi ugu laabto soomaaliya iyadoo sidoo kalena wadatashi ugu yeertay danjiraheeda war saxaafadeedkaas oo ay ku jireen qodobo meel ka dhac weyn ku ah dawladnimada sharafta iyo daris wanaagga ka dhexeeya labada shacab saddex dawladda federaalka ah ee soomaaliya waxay caddaynaysaa in khariidada shidaalka ee soomaaliya ee lagu soo bandhigay shirkii london ay ku muujinaysay badda soomaaliya isla markaasina aysan jirin wax xirmooyin blokis ah oo la xaraashay afar dawladda federaalka ah ee soomaaliya waxa ay ku kalsoon tahay xaqnimada dacwadda ay u gudbisay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah waxa ayna aaminsan tahay in ay maxkamaddu u qaadi doonto dacwadda si xaq ah sidaas darteedna dawladda federaalka ah ee soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa in laga wardhowro go'aanka maxkamadda shan dawladda federaalka ah ee soomaaliya iyada oo maraysa wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah waxa ay dawladda kenya la wadaagtay qoraal rasmi ah oo ay uga falcelinayso war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda lix dawladda federaalka ah ee soomaaliya waxa ay xusuusan tahay kaalintii wanaagsaneed ee dawladda kenya ay ku garab istaagtay soomaaliya toddobo dawladda federaalka ah ee soomaaliya waxa ay u mahad celinaysaa shacabka soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan oo muujiyey midnimo iyo wadaniyad taageerana la garab istaagay dawladdooda